madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta daahfuray kulan wadatashiya oo markaasi ku saabsan hannaanka ay wada shaqayn karaan xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa sidoo ku sawiramaya wariyahayaga magaaladaasi Cabdirus Bershiya madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weeriyaan xubno ka tirsan gurihiisa wasiirada ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray shirka madasha wadatashiga qaran ee laamaha dowladda iyo ganacsatada dalka oo ka furmay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah waxana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta dowladda intooda badan ganacsatada kala duwan ee ka hawlgasha gudaha Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. ugu horeyna waxaa kulanka daafuray wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Cumar Shucayb Maxamed waxaanu faahfaahin ka bixiyay kulankani iyo waxyaabaha loogu talagalay inay ka soo baxaan isagoona xuseen kulankan lagu falanqayn doono sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha dalka ganacsatada iyo dowladduna iskaga gaashan lahaayeen ee wasaaradda maanta ay ku daafurayso wadatashiga ganacsatada iyo dowladda. Arrinkan public private dialogue niis waxa weeya waxaa la ogaaday dadweynuhu ama maxay ahayd dhaqaalaha casriga ah ee marka lagu horumaray inaanay xukuumaddu keliya dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guuleysan karin. ganacsatadun aanay keliya aanay ku guuleysan karin laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casriga ee maanta adduunyada ay gaarayso. Marka waxay tani ka dhalatay waa public private dialogue waa habka caalamiga casriga ee iminka xukuumaduhu ay u shaqeeyaan ama dowladaha horumaray dhaqaalada dunida horumaray u shaqeeyaan. Tusaale waxa ku filan badan madaxweyne haddii la doonayo inuu xeer oo kale la doonayo tusaale dadka aan fahmin xeer marka la soo dhaliyo xukuumaddu enforcement inay ku samayso xeerkaas inuu meelo mara ganacsatada waxyeelo waxa weeyaan ganacsigu damage ku yahay. Haddii ganacsigu intay lacag badan helaan dabeetana ay challenge gareeyaan xukuumaddii oo ay iyaguna amba ganacsi ay xoog mariyaan waxa ay doonayaan inuu u dhido dhibaatayn waasa. geestiisa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulanka si rasmi ah u daafuray waxa uu bogaadiyay wasaaradda ganacsiga oo kulankani soo qaban qaabisay iyo madaxda ka soo qayb gashay waxaanu yidhi My government is fully aware of the role of the private sector and is working very hard to bring about the right reforms in order to create a conducive environment through sound regulatory policies and strategies. Our aim is to encourage the private sector in order to achieve sustainable economic development and improve the future prospects of the country for its population. iyadu waxay si adag ula shaqeynaysaa dadka ganacsatada ah si ay u horumariyaan ganacsigooda qorshayaal iyo system ay ku shaqeeyaan waanu u samayn doonaa waxa kale waanu ka shaqeyn doonaa sidii ay u heli lahaayeen goobo ay ku horumariyaan ganacsigooda will identify challenges and constraints to investment in key sectors of the economy including energy agriculture and livestock industry and manufacturing services and others. The forum is an important event organized jointly by the government, the Chamber of Commerce and the Ministry of Trade and Investment. It brings together key stakeholders including representatives from the public and private sectors, development partners, civil society, media, academia, diaspora and others. By establishing this dialogue forum for the private sector, Somaliland is showing its readiness to promote reconstruction and economic recovery and avail the necessary leverage by creating economic opportunities and employment with the aim of contributing towards sustainable development and economic growth. In doing so, my government is committed to creating a business-enabling environment
كلان كان وضع تشيكا قران او دحي يلا مها الدولة داية كان عسا تضع ايا نقونا يكي هوري نو عيسى الو قبطة دالكا وعيدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي قاية سومالي كيبل هرقيزة.